magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga arrinsanayo aafooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda kuwaas oo mararka qaar ka dhaca deegaanada dhulbeereedyada iyo magaalooyinka Soomaaliland kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda u diyaar garowga ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaadka raashinka qaranka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay'adda Netfor waxana kulankan ugu horeyn ka hadlay oo ka warbixiyay ujeedka uu daaray hay gudoomiyaha hay'adda uu diyaar garowga aafooyinka iyo kaadka raashinka qaranka mudane Faisal Cali Sheikh Maxamed oo ku dheeraaday waxyaabihii u qabsomay muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabaha u qorsheysan mustaqbalka dhow iyo ka fogba waxana hadaladiis ka mid ahaa ujeeddada ugu weyn runtii aynu shirkan u qabannay oo aanu ku marti qaadnay hay'adaha caalamiga ah ee had iyo jeer runtii aan aad iyo aad uga mahadnaqayo iyo kuwa localka ah ee mar walba ka shaqeeya hawshaas ku foogan ummaddeenna runtii taa kuleeya xukuumadda hay'adaha dawliga ah ama wasaaradaha dawliga ah ee ay arrimahaasi runtii khuseeyaan inaynu bal sidii layskugu dubaridi lahaa iyo sidii layskaga kaashan lahaa iyo sidii dokument iyo dariiq la raaco guidelines la raaco buug aynu uga soo saari lahayn baa ujeeddada u weynay runtii aynu u qabaynaynaa shirkan ay tahay imika wada hawlo badan baa la qabtaa laakiin in aynu ka sii wanaajino oo halka u fiican aynu dhigno waxaan jeclahay inaan xogay roo briefna ama kooban aanan idinka siiyo waxaaba hay'addu runtii u qabsomay ama ay qabato waynu ognahay hay'addu waa tuu qabirsan qaranka runtii arrimaha ku saabsan aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka muddada runtii aanu joognay waxyaabo badan baa noo qabsomay oo ay ka mid yihiin inaanu kor u qaadnay aqoonta shaqaalaha shaqadan inay wax ka bartaan tababaro fara badan oo ilaa 15 gaadhaya ayaa muddadaasi runtii kala duwan qaarkood 7 bilood ee Saudi ay runtii shaqaaluhu ay qaateen waxaanu tayeynay qaab dhismeedkii hay'adda oo aanu structure-keedii ilaa gobollada ilaa halkan aanu dhisnay dhammaantood waxaanu raashina u qaybinay waqtiyadii abaarta ama duufaanta ama hawluhu ay socdeen in ka badan 70,000 oo qoys baanu hay'adahaan runtii ayaan u qaybinay waxaanu la shaqaynay oo aanu la wadnay hay'adaha caalamiga ah raashimadii ama caawimooyinkii ay bixinayeen oo ka badan in ka badan 400,000 oo qoys baanu iyadana la shaqaynay runtii waxaan xoolayn ku samaynay dadkii duufaanta sagar ay ku dhacday 600 oo qoys oo aanu u qaybinay 9,000 oo neef oo qoyskiiba la siiyey 15 neef oo isugu jira Riyo iyo Ido oo ah dhulkii xeebaha ama qoyiga ee ay duufaanta runtii Soomaaliland ay ku dhacday anagoo qoyskiiba 15 neef siinay deegaanada duufaanta ka qabanay 500 saacadood oo aan shoowal weynay runtii ay ka duday beerihii iyo dhulkii daadadku runtii ay ku soo jabeen ilaa 500 mitir oo gebiyana iyagana waanu u samaynay 10 ceel oo ringiskoodii la geliyay waxaa kaloo aanu u qaybinay 242 mishiin oo mishiinada biyaha ah iyo 2,400 oo tuubooyinka waaweyn ee biyaha loo isticmaalo beeraha intaasoo dhan runtii waxa bixisay dowladda Soomaaliya ilaa xoolaynta wax caawimo aan ku helay ma ahayn waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay'adda Oxfam waxana uu ugu horeyn u mahadceliyay mas'uuliyiinta hay'adda Netfor iyo dadka ka soo qayb galay kulankan lagu gorfeynayay sidii looga hortagi lahaa aafooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda isaga oo sheegay in si wada jir ah meel looga soo wada jeedso sidii looga hortagi lahaa aafooyinka dabiiciga ah ee deegaanada dalka ku soo noqnoqda waxaanu hay'adda Netfor ku bogaadiyay muddadii ay dhacday duufaantii sagar sidii ay uga qayb qaadatay gurmadka dadkii xoolaha iyo beeraha ay ka saameysay duufaanta sagar sarkaalka ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland oo kaliya ay dadka xoolaha iyo beeruhu ay ka bixeenba ay gargaarka u fidisay xukuumaddu isagoo hay'adaha ka soo qayb galay iyo kuwa ka shaqeeya dhinaca bini'aadminadana ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay'adda Netfor Farxan Xaashi telefishinka Star magaalada Hargeysa